dhalanaya waxa weeyaan walaalkii dhaweyd wuxuu sheegay shabaab markuu ka hadlayay siyaab leh ana waxaan ku jiraa dadka shabaabka wuxuu uga hadlaa shabaab wadaadaa dhalay shabaab wadaad baa dhalay wadaadna ma oran kara ma dhalin waxaa la rabaa inuu wadaadku u cudur daarto shacabka soomaaliga u dhahdo wadaad baa kuwan dhalay wadaadu ma dhashay mise ma dhalin su-aal waadixa runta laisku sheega wey shabaab fikir bay aaminsan yihiin waxay kuleeyihiin qaala fulaan qaala callaan qaala fulaan iyo callaan yaa u dhigay adaa u dhigay adaa u sheegay adaa ku yidhi adaa u soo raray madhab waddanka ka jirin adaa keenay fiqhi aan waddanka ka jirin adaa keenay dhaqan aan waddanka ka jirin adaa keenay hab aan waddanka ka jirin adaa keenay adduunka waxay rahda baraarug islaamiya uu ka dhacay suudaan baraarug islaamiya ka dhacay laakiin waa baraarug suudaaniya baraaruga islaamiga ee soomaaliya ka dhacay muxuu noqon waaya baraarug soomaaliyeed u noqday baraarug khaliija su-aal soo maa maxaan khaliijka u ehlaa maxaan soomaali u noqon waaya anoo muslima oo qurux badan oo soomaaliya oo gabadho ay dirci ay ku xijaabato ayna ku xijaaban wax la dul dhigo oo kale oo maaratay meelka laga keela garanayn oo wadaadku uu dharka afghanistan xidho oo mar dharka sacuudiga xidho muxuu ka dhigay waxba diinba waxaas waxaan la kaa abuurnay aan la kaa dhalay wadaadku waa inuu saa dhaqo.